Tam komisek. Runtii meel aynu ku nidhaahno wareegta dalkan lagu xukumaya oo wareegta ka soo gasho lagu hawlgeliyo guddidii dhexdhexaadin lahayd xisbiga tartamaya wuxuuna u muuqataa in uu riyaale inoo sheegay doorashada soo socota ee la sugayay inay olreer ciyaarteeda dhammaatay oo isagu xukuntay in riyaal markii hore wuxuu la wareegay komishinkii dadka dhexeeyey oo kuwii hayay intuu suuqa baabuurta kaa xidhay xafiiskiina la wareegay. Haatanna waad arkaysaa kuwii baarlamaanku diiday iyo kuwii la asixiyo la dhaarin ayuu labadiiba yidhi anigaa wareegti ku hawlgelinaya oo waa qayb xafiiskiiga ka mida. Haddaan la isyeeliyeelan waay caddahay ninkaa isaga ah inay tahay kama ogoli halkan aan fadhiyo inay ciidana igula hadasho matala ka wadaago. Marka yeena oro wareegtaa nasiiya waxa weeye waxaa dhammaatay doorashadii la sugaayey iyo kursi baa loo tartamaya uu soo afjaray horena in badan buu soo afjaray waa la isyeeliyeelayo oo dad badan unbaa maaragtay nafjeclay iskuor wareegay. Marka waxa weeye baarlamaanka waxba kama jiraan. Wareegtada marka la raaco ninka u hoggaansamaa hadduu xisbi yahay iyo hadduu shicib yahay ninka u hoggaansamaa waxa weeye baarlamaan ma jiro. Marka ninka taa raacaa wuxuu burburiyay codkii dadweynaha iyo wixii aynu maaragtay ku maadaalo inay dimuqraadiyadii aynu wax warwareegeynay.